lagna may ku ogolaado inoo in sheegada isu muddo kororsado farmaajo ba ku diidni uno taas ku diidni lamasina sharci darro in la kororsaday halkasiina oo koonfur galbeed la ka sheegay ina saas oo kale ma ogolaado doogna weli fadaana doorasho xilli ka dhiyaw amni iyo sugoonyi dad ka dhoong aan furan lukuwada qayb galaw oo ka jara lanka hata xafiiskaas roogi naftiis bu kooy dhamaay kooyda dadka la tartan dheh laakiin wal osh dastuur koonfur galbeed aan qabno lagna mal ku weelo doon insha allah runtii mayla raayis qadiidka eedan afduubka sheekh mukhtaar roobow oo ahay madaxweynihii musharax madaxweyne oo koonfur galbeed aan tartamay sanadkii 2018 oo ahaa afduubeen mayla raayis madaxweynaga hadda xil ka binaay iyo kooxdii la shaqeeyasi aku afduubeen oo itoobiyaan lan adeegsaday sanadkii 4 hirin runtii wali soomaalida guud ahaan geekan idaay faday madaxweyne xasan sheekh madaxweynaha tubnaad ee jamhuuriyadda soomaaliya runtii anti la ka jari oo sheekh mukhtaar hirinaay ololahan doorashada hata aan bilaawana mayla raayis fagaarayaal siyaasadeed iyo kuwa caalami ah oo usa diblomaasiyiinta caalamiga iyo beesha caalamkaba ku kula hadalahay dadaalada oo sheekh mukhtaar roobow in xoriyadiis ee tobolbadan ku galay soomaalida wali xasuusantaha mayla raayis sidda jeer oo isu ku hadalaya xasuusanta mayla raayis wali kale unuun ogna dadaalo kale isu suubi oo dad badan oo arrintaas ku saytay amise mayla raayis wal ku gala koran isu kula hadalay madaxweynaha muddo badan marar badan ku wada hadalnay sababtu uu garab surugnayna taas ahayti oo mowqifkan aan idaay waayo usuub siyaasadiis idaayti midowga murashaxiinta lankan ka horeeya yahay oo runtii mowqifka ku edi inni sheekh mukhtaar roobow afduub lan haysada inni mayla raayis inshagada political detainee ay maxbuus siyaasadeed ay xuquuqdiisna la duudsiiyey lanka lamaad khayr alla siiya wali hayaha cabdiraxmaan cabdishakuur dadka kale oo dhan dawada wareejiyaayeen runtii oo inni oo qadiidun toos un ku hadalaan mufadaana marka madaxweynaha isu oo ku hadalow markii inka dembooyti twitter space isu soomaali ka la hadalow wali ku gabi ogaayteen isu iyo tiim sheyna mayla raayis ku gohonta arrintaas wali rajeeyanaha inii mayla raayis isu meel isku sii ambaqaado doona madiisu si rasmi ah xilkan la wareega ama xafiiskan la wareega inii arrintaas wal ku qoboda oo priority number 1 mudnaanta koowaad siideynta iyo xorriyad siinta mukhtaar roobow iyo mayla raayis qadiidii kale oo dhallinyaradii yaryaraayeen oo lanqaadi eritreya buu isa ku gohonta iyo waxyaalihii kale la qaladay.